dagaalkii saddexaad ee adduunka halaag kale oo weyn kaasoo suurtagal ah inuu si toos ah isugu keeno quwadaha ugu waaweyn caalamka iyadoo ay ka dhalan karto isticmaalka hubka waxkumaada ee nukliyeerka dagaalada Ukraine iyo Gaza oo aan ugu dambeyn keeni doonin natiijo wanaagsan mana jirto rajo muuqata oo nabad ka dhalin karta Kiev ama xiriirka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta adduun si kala qaybsamaya oo aan lahayn hay'ado caalami ah oo xooggan dimuqraadiyaddii oo sii daciifaysa taasoo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa una rogmanaysa burbur dimuqraadi ah ra'yi ururin lagu sameeyay dad gaar ah oo ku xeel dheer istiraatiijiyadda caalamiga ah iyo qobarrada saadaasha mustaqbalka ayaa muujisay in 40% ay aaminsan yihiin in dagaal kale oo caalami ah dhici doono ka hor 2035 dagaalkan waxa lagu qeexay mid ay ku lug leeyihiin quwadaha waaweyn ee dunida kaasoo ka dhaca dhowr jiho sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee think tank tani waxay la jaan qaadaysaa walaacyada ay muujiyeen qubarro kale iyadoo ay jiraan dagaalo waaweyn oo ka socda Yurub iyo Bariga Dhexe xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Mareykanka iyo Shiinaha iyo isbahaysiga sii kordhaya ee u dhaxeeya Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan waa kuwo ugu dambeyn sababi kara dagaal la isku riiqmo ciribtiisana ay noqoto khasaare aan la qiyaasi karin iyo dhaqaale burbur xooggan kuwani waa qaar ka mid ah xaaladaha mustaqbalka ee ay tilmaameen xildheerayaasha istiraatiijiyadda caalamiga ah iyo qobarrada saadaasha markii xarunta Scowcroft ee istiraatiijiyadda iyo amniga ay ra'yi ururin samaysay dhamaadkii November iyo horaantii December sanadkii 2024 kadib doorashooyinkii Mareykanka sahankan oo ahaa kii saddexaad ee sanadlaha ah waxa uu diiradda saaray sida ay qobarradu u filayaan in adduunku isbeddel weyn uga dhici doono 10 sano ee soo socda haddaba sidee ayaynu ku ogaan karnaa in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee dunida dadka badankoodu ma ogaan karaan in ay ku jiraan dagaal caalami ah ilaa uu dagaalku si dhab ah u bilowdo taariikhdu waxay tusaale u soo qaadataa dagaalkii labaad ee adduunka dadka Ingiriisku ma aysan u aqoonsan dagaal caalami ah dagaalkii labaad ee adduunka ilaa 1940meeyadii markaas uu dagaalku xoogaystay taasi waa sababta dadka qaar oo ay ku jiraan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay u aaminsan yihiin in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka inkastoo duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo dagaalada Bariga Dhexe ay kordhiyeen walwalka iyo cabsida laga qabo dagaal caalami ah haddana dagaalku wuxuu dagaal caalami noqonayaa marka dadku si shakhsi ah u oggolaadaan in dagaalku uu noqdo mid caalami ah oo ay bilaabaan taliyihii hore ee ciidamada Ukraine Valery Zaluzhny wuxuu horaantii sanadkan sheegay in dagaalka ka socda Bariga Yurub uu ku filan yahay in dadku si buuxda u rumaystaan in uu bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka Zaluzhny ayaa tusaale u soo qaatay in Ruushka uusan kaligiis dagaalka ku jirin balse uu taageero ka helayo xulafadiisa taasoo sii xoojisay fikradda ah in dagaalkan yahay mid sii ballaaranaya oo caalami noqon kara haddii uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka sidee loo dagaalamayaa qaabka loo dagaalamayo haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka waxa uu in badan ka duwanaan doonaa qaabkii loo soo dagaalamay dagaaladii labaad iyo koowaad dagaalka saddexaad ee adduunka waxa la isku adeegsan karaa hubka nukliyeerka ah sidoo kale wadamada dagaalamaya waxa ay iska weerari karaan dhanka internetka sida in la xiro nidaamyada korontada bangiyada iyo militariga marka la isku daro dagaalka saddexaad ee adduunka wuxuu noqon karaa mid isku dhafan oo adeegsada farsamooyin kala duwan taasoo laga yaabo inuu keeno burbur dhaqaale mid tiknoolajiyadeed iyo masiibo bini'aadanimo ugu dambeyn daawada ma isleedahay waxaa jirta khatar ku saabsan in uu bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka